Yakut diye ama xeer muujineyna ina adiga nolosha labadeena ixtiraam xeer muujino Chris Raleigh Green si aakhir bari kamaal halka de naftu naga baxdo baasho inay u taalaa maalinki teeni noqoto si ilaahay isku keen daadiyo xaqi jannada adigana xuraayn ba bari laga soo dhigayaa ilaahay No. شان يلا واتن سنة وكبر أنت أنت نورش إذا دبرو كل يوم دقنا هاي فاميلي يو حاس يضط أنا كتير سنة أنا جانورش استدبرو ما إفري فكن دوام فرح سنة بعش جبلها هاي وسوق شوي كبر حدا أنا أكوك أدي يعني أدي لا يسوق إن كانوا فرح حد أدونك ما نقص أكون بالله مس واحد أنا واحد كعب سنة ما نك أنا ترى عمري كي ما أنت كوه لقى بالله عمري كي أقعد من حد صدم كي بفتح هو I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. waxaa la wixii hawl adduunyo ku qabsan jirto lagaaga horeynayo haday shaqo noqoto haday shaqo guri noqoto haday hawl kale noqoto waa lagaaga hormaraa hawl dhan waa lagaaga bilaabo ka sameeyaa barada waa lagaaga hormaraa waxa weeyaan farxad baa lagu farxad gelinaa haday maanta umul tahay haday xamila tahay haday hawl kale tahay xanuuna haday waa lagu garab taagan yahay adduunyo weelkaagi weel u baahan tahay weelkaagina waa heshay alxamdulillaah aadiga laftaa oo radiyo waa lagu garab taagan yahay waa lagu garab taagnaana saansawa ah wax isku darsana miya wax isku darsano adduunyadan baasad ka sheekeynaysa anagu adduunyadan maba aan arag baba maxay tahay lacagtan iyo waxan ku rafaadiyay baashan anagu maba aragnaba mana weyne maxay aadmi dhino isku samo falno ana adduunku ma weydinay adiga maxay lahayd baa ma taqaana habibi bisle ahmay no haysa xagana dahab yar uga baahan kubashan yar kala loo baahan yahay ilmihi waxaan u baahan agtaada la dhigdhiga adiga waxa laga baahan yahay kaliya lama rabo inaad tiraahid wixii ilmaha loo baahan yahay no maanta lacag kala u baahanahay aroos xagana aada xaflad kale xagana taga caawa ciyaalka sii hay looma baahna waxa loo baahan yahay saas waa hay saas waa yaa miyuu chicken no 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 fiiri ma roon nilu kala isugu roosa waraadi fiiri abu waa u snaafna no inta gurgur dhan la gaadbo nolosha kaas u dhex wuxuu sii dhaqankaaga bisu hor hor way adu xarabta albaabka ina dhac ma shaqada aadis ahor korka sii xirtid shaqada aadid qofta guru uu ku ugu tagtid oo ugu imaatid ooy nolosha ma xasin kun wala kareen No, I don't want. No, no, I need a federal case, or public case, or how could I have been smart? Ruskan, how could they act? How Ruskan can act? As I have to ask you, it's because of Basha. Baby, I did access a course of the bill of the market, car, car, like a course or so. Perhaps I'm not lost anyway. They give me this of Brent or Gorta, yeah, or sit back and maybe not school. I saw a Kalabahana, Sam. Or lie, fear, and it's certain Ragan Kushiga, a little bit about that. I'm not sure if you're a good person.
أذكر ما شعرت تقول آدي كرتها مركز فسحب آدي ذهب أجري كويا دمر كد وحرات إيران إسا عرورت هذا عرورت كون أكسنان هذه كدم با إيش كده عرورت هذا الجو بدلي هذه هذه والله أتصاص ما يصير لكن هتا ترى مو هكاني دبهم كوكا با أصلاً دبهم كوكا من فيري أصلاً شبابه كوك قلنا هتا ترى هون دبهم كوكا با مال والبا استراسي على هذه لا بلا صدق بلا كود لغات ما نقدم والله عضو دفتر كتير ولا هبل وأمل اختارت فرد اختار أبي بتاعين يا بلاي ستيشن وعيارة بلي ما وقت ما هي يسود ماشي يسوي بعد هديلا دقيقة ولكن أدون كي قبرنا وبحنا وبحنا نن بهريسنا قبر محل كلف ما كان بعد هيري بقول الله ما بعد بدأ سكون دقيقة محل كلف فائدين على أي وين ما كده مثلا فائدة مركز سوين قدرنا بلاي ستيشن وعيارة This is the first time. هاجي لا أنت هذي مرة قاعدو هذي بس عدونك تاير على شن تاير بالل هذي بس على قارب أنا عريمة أنا أتكلم دواجي سو هذا أنت سميست هذي والله ما مدى بنا كتالا ذهب كا أجي على وتكون سهحنا سابن كسوتو سيسا أراسك إذا كده الكوتريال الجو قاعد الجو جيني حافظة هريمة ناية عاد كهلا سا عادو جينا بس يسير على رعد ريب لو قاعد arur taa isma arkaysan ayagu labaatan jir ka socdaan oo labaatan jir ah ma taqaanay helicopter ee gaar ku soconay ma markaa hadhow weynaan oo maamo weyn noqono waxa basas ma saaray war anaga labaatan jirnimada inoo ku shaqeysano kowde ya waxa ka sheekeynaysay banne waa qof labaatan jirkiisa dhalinyarnimadiis wax soo tabcanin aan la soo noocaas loogu sheekeya oo laga dhaadacsiya mi laakiin waxa laga yaabaa in aad u heeyaa wax maxay tahay yaani ina meel oo dhac mar yira iga faygaha la siinay waani aanu labaatan jir wax tabacnaa oo ku dhaw daalaya ma fahantay marka aniga hadhow maamu weyn noqdanay i know sidoo ma taqaanay nolosheeda loo sii dabarto anaha ay ugu bootay marka xabiibi dhahiyo haaj dhahiyo in dahab badan soo dhigaayo dadka anaga labaatan jiran 100 dahab leeyahay oo gur u buuxa walaal come on ay ku ana afar taayir laada weyn waxa tahay waa romantic in xaris in respect okay waati ka oo kasoo baxsan ana wax walba dhiibaya ana wax walba dhiibaya hadaa hadal adag igu darta fartay aniga kiska daaya nin kasta waxa soo sameeya hadii asaga wax kasta dhiibaya hadal adag loogu daro reerkaasi family kaasi xumaanay ku dambeeyaa ani kaliya waxaan ku leeyahay adduunyada waxa la wax rabta waadiga heliye maalin kasta in iska soo horbaxnaa ma is aragnaa gurigeena inuu joogno hadal wanaagsan ma ka heli kara wax kasta adduunkan ay igu leedahay حق إلهي أنا وإشارة واجبك لكن أذيك محل جربة أرنكنا إما دام أنا وجهي أقبل كين بلا جربة وين أذوق أقبلها حاجة يري أفر طاير هذا لا وين ترى سديت بولا تاي أذيك نو وحويا أذيك فير أنا بالآدم ميمية أنا مي متفشين جرينيس ما يبوش جرينيس أذيك فير أذيك واحد كم مش كم موتيف جريني وحويا أنا ولا عقتا نو أذيك ما إذا واحد كلا الله سواق أنا فير عن تذي arurti laagti wax walba taasa mood fadiga ku yeelaysa anigana waan daalaya saadartid aan maxaan u baahanahay waxa soo dhansi aan u bixiyo amaanu ilaawo hadalkaaga wanaagsan baan u baahanahay dabacsanidaada cadarta fuf sariirta xaga kale barkinta si rogo lisa marka sheek ka ku haya hal mid ka qaldan xaqiiqda xaqiiqda aniga dumarka kale ila mid ehbo hadda afkaaga waxa ka dhawaajisay waxa tiri adiga erey macaan aan ka helo oo qalbigaaga waxa rabtaa inuu ku dago maskaxda inuu ku degtaa rabtaa ya halaas inuu dhiirigelin ku noqotaa rabtaa kadibna aa wax bixisid oo saas lacag ay ugu faraxsan saas rabtaa aniga bil aadan ahay lacag waa la sameeyaa abuu lacag waa la sameeyaa anagu hadda single lacag sameynaa inta ku riyoonay in ka badanba ma fahmaysaa laakiin qof walba iyo gabar walba u baahan tahay hadal naxariis iyo jilicsan respecti dibaatadeedoo la fahmo ya mar walba la garab taagnaado haduu madax madaxa biyo baalki laga saaro waxa ku dhahay oo caadi u maato la koolkooliyo cuntada rabta loo soo kariyo lugaha looma masaajeeyo masraan waxa kulaha waxa lacag lacag wadiyo min lacag min leeg mani distaan hadda samaynaa lacag anaga horta horta inta
horta ii kaay waa walantay markii hore horta fiiri iyo dumar horta dhinac nabo ku jira wallahi billahi dumar ka dhinac nabo looga heli maayo markii hore waxaan ku yiri horta dhageyso abuu hal mar aad dhameystirto waxaad tiri markii hore jaceyl kali looma baahnaa money aa loo baahnaa tii money dhan ku aad dhameystirto hal mar aad dhameystirto fiiri dumarka laba heli ma fahmaysaa dumarka labo adiga hadda qaabka isteelka haddeertaan aa ka sheekeynaysay waxaa jira dumar ku qancaya intaas oo aan helin jaaniska nololeed oo laga yaabo inuu baadiye joogaan oo mataqaanaayo waxbarasho fiican aadin ama shaqo meel wadan laga shaqeeya aysan joogin wax sas camal eh of course dumarkaasoo kaleeto nolosha hadda ka sheekeynaysa aaday u anficaysaa hadda ku sheegaya si fiican fiican u anfice ama mi aniga naxariis iyo respecti ay anfacayso markii riyaadata laga hadlo ana waxaa leedahay xabiibii dheh saan ay dheh kidaay dheh ani inaa qalbiga ad leedaho kale aan leeyahay ma ogido ani inaa u baran ilaa waxaas kale leedaha soomaorta anigu waan kugu wareera adiga saa rabto noqo maxaa rabta hadda inaan ku sameeyo wax uu sheego bal anigu waan kugu daalayo marka hore toobiga waxaan kaaga bilaabay ubax baa dhexdeenna yaalla waxaan u baahannahay baan ku iri adiga inaad jadwali inaad juddi geliso anigana aan ku geliyo oan ku dhaho okay haddii aan malabka ku daro inaad adiga shaaha ku dartida loo baahan yahay haye haddii aad shaaha ku dartid waxaa loo baahan inaan gacanta kusoo qaada oo malqaacadda afka kuu geliyo haye afka haddaan kuu geliyo waxaad u baahan tahay inaad idaba marisid saasaan ku iri waa romantic halkan kaaga soo bilaabay waxaad tiri we don't need nos ma rabna waxaas minaas waxaan rabnaa baa tiri anaga lacaga rabnaa tanaan rabnaa tana xaggii lacagtii baan kugu kaco waxaan ku yiri okay anaga wax walba dhabarka saaranayo lacag hadday noqoto daal kale hadday noqoto howlahaas dhan laakiin adiga aqbalkee noqo xabiibi iyo xaaji kama soo hara rabgee intaa igu roonow tiina hadda waa ka soo horjeesata waxaad tiri manaagaan shaqaysan baa ay aragtaa manaagsana ay aragtaa man kuma arko adiga waxaa leedahay ilaahuma malaayiin ma haysatid adaa iska leh hayso barko haddaad rabto waxa weeye boorsada ku rido adeeg taasi kuu taallaa iska xambaara lacagtaada anaa tayada kugu daraya dhaqaalahaygaan kugu daraya oo waajibku i saaray waxaan kugu darayaayoo kale waxaan kugu darayaayoo kale wax alla wixii hawlaha adiga ku dultaallay hadda waad aragtay dumarka soomaaliyeed sannadkii lix biloodna way xanuunsadaan lix biloodna way caafimaad qabaan sida runtaa markaan ka hadalno saddex boqol iyo lixdanka cisho ama saddex boqol iyo lixdan iyo shanta cisho boqol iyo konton maalimood ka mida way xanuunsanayaan boqol iyo konton maalimood ka midna ama boqol iyo iraahde adu saasba iska dhe kala qaybiba saddex boqol iyo lixdan haddii la kala qaybiyo toddobaatan boqol iyo dabaatan boqol iyo dabaatan ba ka soo qaadan ama boqol iyo dabaatan iyo dhowr adugu kama soo qaadno boqol iyo lixdan boqol iyo lixdan iyo waxagaabay noqonaysaa okay boqol iyo siddeetan okay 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 dhanadka fiiri dhanadka fiiri horta dhegeysa run markaan ka hadalo dumarka soomaaliyeed ama dumarka dhan baa niraahne inkastoo de dumaradan adduunka kale daawooyin iyo waxyaala ay isticmaalaan oo aan dee dad maanta hawada ka baxsan ay yihiin haddana dumarka soomaaliyeed lix bilood hadday gabarta caafimaad qabto oo cagaheeda ku daagan tahay lixda bilooda kale way xanuunsanaysaa xanuunkaas siyaabo kala duwan buu ugu dhacaa umul bay noqon kartaa xaamilay noqon kartaa howlo kale la soo gudboon madax xanuunada xitaa ku dhacaya qaar baa madax xanuun gabdhaha qaar ay dabeecad xumay qaadaan isbuucyadaas qaar waxa weeyaan maba kacaanbo dhabarka xanuun qaar marka aniwaan ku ogahay sanadka sanadkii lix bilood keliyaad ka fayowdahay fartaa lixdaa bilood aad xanuunsanaysid iyo lixda bilood aad ka fayowdahay labaiyo tobankaa biloodba anaa ku raali gelinaya maal iyo muruqba anaa ku garab taaga farxadna anaa kula garab taaga ubaxa anaa kula garab arday hadduu ubaxani qalalo ka kale wuu ku xigaa kan hadduu dhegta saa u leecdo dhegta ka kale toosan baa ku xiga hadalka wanaagsan iska badaa ma garata iska badaa marka okay su-aal ku weydiiyaa gida okay maxaa dhahday dumarka soomaaliyeed waxaa dhahday sanadkii lix biloodna waa xanuunsan yihiin lix biloodna mataqaanaayo waa caafimaad qaban dumarka kaleeto oo caalamkan maxaa dhahday daawooyin iyo waxbay isticmaali karaan i don't know way dhici kartaa anigu fiiri anu caalamkan fiiri ani caalamka hadda waa kusoo nool fiiri ani africa iyo soomaalina waan lasoo koro waan ka dhashay caalamka kalena waan kusoo dhex noolaa in badan waxaa arkaysaa gabar saddex boqol iyo lixdanka cishaba shaqaynaysa oon soomaali ahayn hal sanaan meel ka wada shaqaynayna waa gabdho hal maalin ma xanuunsanayaan maxaa keenaya marka intii dumar lahaa way leeyihiin laakiin
داوين إيو إربضاء إيو كنينة إيو بلايا كل مقان داد كان واحد قرن يسمى شان سنة عفر سنة لح سنة بقلة سكسينة يا سيقيت كالو أرد يد مودا قمان أنا دلين بقى مركا دمار كي سوماليا اسكمع دمار كي سوماليا واسكمع وصدار دين تبع علنيسة لغن كبع علنية وحيالة بضن بع علنية ويسك حجابي صلاة دودي بيسك تكنية لحظة بلاد حنون حنون نضي الرأي إلى هاي دي وحوي وقوبة طلق علي هيا اسك إيمانية بشي بهالمر اسك إيمانية أما بشي بالله بجار اسك إيمانية هيا ويسك حنون سنيسة وانت هاي قبرنا طيبة كسوقات هدو مركا قورستنا صدح بلاد وابا حامله صدح بلاد وحوي وابا أمول بالكلا وحوي وابا مضع ووالع سند كيبا صدح مركز الواقع يبي الله بكم بذبح حتى أنا سكحنا وستار جايبا مركز محاضر بنت عدو قريب يستاق بذا هذا اختار نقطة هذا يقول قد حديث نقطة هذا مال نقطة هذا مرق نقطة حبة صص أنا وصاص مين لك نو وكيف جديد فير واحد كوشيء أنا وكوشيء سيستم كي واحد كوسا ورنا استلك كوسا ورنا أركوس واستلك وطن كوسا ورنا هذا استلك هاس أكاد حبوه استنى كاسة كاره بوه وحاتني لحظة قبضي وسكت العسلي إيو هذا إيو هذا ولا عنا قطيو هذا صايع شيء و أنا ذا وطن متشوقنا أنت متشوقنا we are in Europe ولا لا past ولا متشوقنا ما فهمو سا فرت أنا متشوقنا مسلم أنا هلا في سوق دخان الله ما فهمو سا سيد دمر كود وحماسانا أنا وحمالنا okay sida dumarku ugu boodana anagu u boodna meeshay galana galda jimki aadana aadna burutinki cunana cunna kaliin iftiminki qaatana qaadana intada cunana cunna do you understand yeah meeshay ku umulana anagana ku umulna ma fahantay saddex bari isbitaalka ku jiraan anagana ku jirna so adigu waxa ka hadlaysa dadka macluusha iyo dhaqaatiir la'aanta iyo daawo la'aanta iyo nafaqo la'aanta hayso oo wadankii joogo oo u baahan gargaar degdeg ah ka hadlaysa dadkaas ay ka hadlaysa dumarka wadanka jooga of course farta farta ay meelahan joogo okay waxa la qabsantay dumarkooda wax ku sheegay dumarka qurba jooga oo Soomaalida ah iyo dumarka Soomaali jooga dhinaca caafimaadka mid kale oo ku qurba jooga ma taqaanay ka adagoo ka caafimaad fiican ku kale to wadanka markay ilmo dhalaayaan markay walaacnaqooda ku rafaadaan balin booyada lagu duraya tacdaan noqdaan fahan marka anaga wadanka ma joogno horta fiiri horta waxaan ku sheegaa farta aniga waxaan ka hadlay aniga waxaan ka hadlay ani markaan hadlay dumarka Soomaaliyeed ka hadlay waxaan ka hadlay sida dhaqankii diintii maadooyinkii kala Soomaalida xirayay gabdhaha Soomaaliyeed wadankan inala jooga qurbahan lagaba yaabo inay 5 sano ama 6 sano ay dhashay iska muddo haddii iska mudana waa gabar de markaas ama laga yaabo inay si walaahi ay family aan ku soo kortay ama laga yaabo inuu qof markaa gabdhaha Soomaaliyeed in badan baan arkay wadanadan jooga een dhaqankooda aad bay ugu adag yihiin diintoodana aad bay ugu adag yihiin een gabar Soomaaliyeed lagaba yaabo inay ku degdegto inay 10 bilood ama 5 sano ama 4 sano inay irbad iskaga muddo ilmaha kale ama een waxa weeyaan maanta een xanuunada yar isbuuci ku yimaado kale hadda gabdhayaasha qurbahan jooga marka xogaha shan sano iska mudaysa ama afar sano laga yaabaa inay gamaanka carraya noqoto oo waxa weeyaan hal maalin baa ina madax xanuun xitaa dareemin irbada iyo alaabo isticmaalayaan waxaasina hadhow wuxuu keen karaa dhalmada galmada koor wuxuu ka hortagi karaa in awlaada een waxa weeye xanuuno badan oo kale oo ah mustaqbalka iska keensan kara irbadahan iyo waxa laba aamino dadkan gaalada waad aragtay dad adduunka wax ugaal ayuu ku faataalay weeyaan aakhira aan dan kale hayn dad iska dambaa badan weeyaan laakiin dumarka Soomaaliyeed sidaas maaha adigana ma tiido waan ku ogahay hadda diyaar ma u tahay fartahay inaad 6 sano dhashay iska muddo adaan ku yidhi maya diyaar umatid gabar Soomaaliyeed ah taa diin baalada dhaqan baalada Allah subhanahu wa ta'ala wax bixiya waad ogtahay bari waxa is oranaysa gabadha Soomaaliye waxa is leedahay irbadan hadda iska muddo 5 sano irmi ilaa 5 kara ku siin waayaa baa taas aanu ka fikirayna waan ognahay laakiin dadkan kama fikirayaan waxa is moodayaan iyagu haday maanta iska mudan bari inay iyaga kansan karaan marka aniga gabdhaha Soomaaliyeed waan dareemi karaa waxba hadda ay dhihin anigu kuwana la midnahay iyo kuwana la midnahay waan ogahay technology marka laga hadlo fiiri technology marka laga hadlo fiiri technology marka laga hadlo waan ogahay khatiir hadan noqoto halkana way ka fudud tahay hadan noqoto kiniina iyo hawlo yar oo kale oo xanuunkiis buuclaha iyo hawlahaas way ka yar fudud tahay
أرحنكي سدى أرحن درادة هيدا ودن كيني جوكتي حقا دختر لأنتا أمبراس لأنتا عافي من درادة ورا أنا بضان يا إجري بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بضان يا إجري يا إجري أنا ما حمد وهاي وهاي وحاكو دعي وات صعب ايه مش هكذا ايه